qayb ka mid ah garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee wadani oo shir shiraayid ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa waxay si adag uga hadleen xaaladda sixir bararka iyo marxaladda uu hadda dalku marayo waxaana hadaladoodii ka mid ahaa mas'uuliyaduna waxay saaran tahay xisbiga kulmiye ayay saaran tahay waxa weeyaan in xukuumad iyo xisbiguba dadka ay u kacaan baa muhiima doolarkan la xareystay in lasoo saaraa muhiima maanta waxa weeyaan somaliland halka doolar wuxuu marayaa 10,000 oo shilin shalay aniga ku sariftay 10,000 oo shilin ayay suuqa madow siinayaan waxa weeyaan suuqa madow marka 10,000 oo shilin ay siinayaan dadkii way burbureen doolarkii dadkii laga iibin maayo dad doolar lacagtii unbaa la qaadanayaa doolarkii unbaa la qaadanayaa doolar suuqii shac iyaguna kuma sii daynayaan waayo xukuumaddii dhammayd baa urursatay haddaba waxa weeyaan xukuumadda jamhuuriyadda somaliland kuwa maamulow maaha siyaasaddu albaab albaab ka horgee waa in aad waxaas oo duruufa oo taagan shacabku dhibaatada haysata maanta waa sixir barar dadkii hawdka intay la imanayeen waxba uma goynayso kuwa maanta Hargeysa ku nool way baktiyayaan bisaarad baa haysa war xalkeena oo xal baa la idinka baahan yahay laydinkama baahnaa mucaaridka waxaan yidhi mucaaridka waxaan buunbuuninaya ma buunbuuninayno dadkii oo isdeldela arkaysaan dadkii oo gaajo u baxaya arkaysaan maanta waxa weeyaan somaliland nin suuriyaana oo yimid dadkii nagu soo qaxay oo profeseera articleka qoray wuxuu yidhi jamhuuriyadda somaliland waa laba shay baan ku arkay bui u muhiima oo muhiima jamhuuriyadda labadaasi bui labadubana way dayacan yihiin wuxuu yidhi waxa muhiima oo lafdhabarta ah buu yidhi dumarka somaliland dumarku 24 saacadood 6 ilaa 6 suuqay fadhiyaan buu yidhi way dhibaataysan yihiin way tabcayaan waa dhibta oo dhan iyagay ku dhacaysaa bui kumaas way dayacan yihiin ta kale waxa dayacan bui ciidda somaliland waxay ahayd haddii biyo lagu qaban lahaa mid wax soo saari lahayd oo wax keeni lahayd oo muxuu ahay dib yaa loo qabto dadkan gaajoonaya ay kala soo bixi lahaayeen quudkii ay cuni lahaayeen ciiddaasina way dayacantay buuri ninkaasina waa runtii labadaasiba way ku dayacan yihiin jamhuuriyadda somaliland haysta waxa weeyaan miceeshadii oo cirka gaadhay miceeshadaana waxaa u sababan odhan lahaa dowladda waayo iyada ayan ganacsatadii cashuur si cirka ku geysay laba sano ka horbay ganacsatada reer somaliland yidhaahdeen halka doolar ee annaga dowladdu nagu darto annagu shacabka ayaan ku daraynaa shacabkuna markii hore way dhayarsadeen se maanta ayay tala ku baahday waxla waxay dowladdu uga qabanaysaani ma jirto shacabku ha gilgishaan baan leeyahay dowladdani waxyaabihi ay ku ballan qaaday way tala xumaysataan iyadana leeyahay waxa weeyaan iskuulladii markaynu idhaahno bilaashka ay yidhaahdeen waxla wax ka jiraan ma jiraan iskuulladu wataa laga qaado ardaydii waxa laga qaadaa secondariga iskuulka buug $30 ardaygii ardayga danyartii ma iibsan karo mana awoodo $30 ee ama agoonka ah inuu iibsado taasna waa talxumo ay usoo kordhiyeen ardaydii iyo shacabkii danyarta ee reer somaliland waxaa jirtay maalmo 2 sano ka hor waxaa jiray Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya Somali Cable TV Hargeysa.